بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أنا جو كوه الله يا مقعي جو حبيبة الشيخ حسن محمد وحن كوه الله يا أفقد دقمة حير على أورك هو يوين كدقمة حير على أيام كسعدة سلام كدب وحن هل كان همبليو يا فرحد أي كده هانت هاي وقد ريا نبدأ يهور مركة أي جارتي دقمة حير على ما شاء الله وحن جارنا رنتي هور مر لا تعبان كرهدان هاي بلشدة كده قن دقمة حير على هرمر كاسو إلهي يو أنتي كقب قادتي دمان إلهي بمهداس إسكالة ونجارسية هرمر كاس ينبداس محان كده وحا كقب قادتي أو تعدر ديرادة مددال ديرادة ورنتي كجيستي مدحدة دولدة فدرال كصوماليا مدحوينه وقوه الرئيو رئيس الوسارو كوحيقو وقودن بينتي غرغور وقودن بيي waxaasi runti nabad ay ku dheehan tahay oo degmadan uga qayb qaatay muddo dagaal soo jiitamayay oo calaada dheer oo in runti in badan soo jiitamayay kadib waxaan gaarnay horumar la taaban karo oo ku seexanay oo ku soo toosanay maasha Allah Ilaahay ba mahadas iskale waxaan mahad gaara u direyna oo ku faraxsanahay oo hambalyeynaya dawladda Soomaaliya dawladda federaalka si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waxaan leenahay maasha Allah runti waxaan ka gaarnay nabadaas horumar la taaban karo iyo nabad lagu seexday baan ka gaarnay maadaama uun bulshadii walaalaha ahayd oo halkan dhibaatooyinka ku kala gaartay oo runti kala irdhowday oo isu keenay oo gacmaha isu saaray oo waqti badan uu ku lumiyay har iyo habeen muddo dhan uu nagu soo noqnoqday oo waqti badan iyo juhdi badan oo uu galiyay runti waxaa la gaaray guul la taaban karo oo hadda nabad dhab ah ayaan gaarnay maasha Allah oo uga mahadcelinaynaa dawladda federaalka meel kasta ay joogto ugu dambeyntiina qorqor oo ugu dambeyntii guushii ugu dambeysay ka gaaray madaxweynaha Galmudug asagana aad baan ugu mahadcelinaynaa maasha Allah waana u hambalyeynaynaa haddaan nahay ururka degmada Xiraale ee hooyooyinka dhalinyarada dhamaanteen bahda degmada Xiraale oo ku nool damaanta waa u mahadcelinaya waxa weeye qurba joogta iyo dawladda Soomaaliya madaxweyne farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne qorqor waxaan ka codsanaynaa maadaama ee magaaladan wax badan dib la soo daala dhacday in Ilaahay uga kaalmeeyo alxamdulillaahi rabbil caalamiin ayna u baahan tahay agabyada aasaasiga gola deegan agabyada aasaasiga oo dhan oo tafatiran isbitaal leh oo leh dugsi sare oo wax ka soo bulshadu leedahay guriga hooyooyin kale wax walba oo agabyada aasaasiga meeshan way ka maqan yihiin maadaama ay dib hore u soo martay haddana uu Ilaahay uga nacmeeyo ay rabto inay la jaanqaado bulshooyinka deegaanka ama dariska ay la jaanqaado ay rabto wixii xaq ay ku lahayd xiraal ay lahayd wixii xuquuq degmada xiraal ay lahayd baan uga baahanahay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Galmudugba iyo qurba joogta u dhalatay magaaladan iyo dadka kale oo ay qusayso oo dhan waxaan ka codsanaynaa wixii degmadaanu ay leedahay oo mashaariicda aasaasiga ah oo dhan wixii loo awoodi karo in la gacan istaago la garab istaago oo la gacan qabto maadaama muddo ay ahayd magaaladan magaalo daalan oo dib dhaxal u yeelatay haddana Ilaahay uga kaalmeeyay barwaaqo iyo nabad ay haysato Ilaahay mahada ka gaadho hore waxa uu sheegay gabdheena kale waxaa sabab u ahaa dawladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre maasha Allah Ilaahay mahada ka gaadho Ilaahayna ka abaalmariyo cid kasta oo nabadaas u istaagtay haddana lama nabad lagu naalowdaa la helay Ilaahay baa mahad iska leh waxaan ka codsanaynaa dadka ay qusayso sida jaaliyada u dhalatay degmada Xiraale iyo hay'adaha aasaasiga ah oo dhan inay gacan ka geystaan wixii loo baahnaa oo agab ahaa oo bulsho weynta oo dhan ay leedahay wixii tabartooda in la ka saacido hadii Ilaahay idmo degmada Xiraale dadka u dhasho ka maqan waxaan leenahay ku soo dhawaada magaaladeenii horumar wanaagsan iyo israac wanaagsan iyo midnimo iyo qaranimo iyo sharaf iyo karaamo wixii hadda ka dambeeyo waxaa la iska rabaa insha Allah taala hadar dheeriya meel ka soo joogtaan waan idin salaamayaa waxaan meeshaan u fariisannay inaan dadka degmadan u dhashay oo qurba joogta oo dabada noogu maqan dal iyo dabadba inay ka qayb qaataan mashaariicda degmada Xiraale wixii ay u baahan tahay inay nagala qayb qaataan wixaanagu aan kabi karno inaan kabno wixii kalena qurba joogta ayaan codsi ugu dibsanaynaa inay wax nagala qabtaan oo ay ka qayb qaataan waxyaalaha aan u baahannahay oo badan oo isbitaalada ah oo nabadda ah oo muxuu ahaa wadajir inaan gacmo wadajir bay wax u qabtaan inaan si fiican ugu istaagno inta naga maqan oo degmada Xiraale u dhalatay inay noo soo xaroodaan
أنت شوكتا إنا الدلال سمايسه نبض إن الجود دلاله وحقب الشدة إن الجود دلاله أنا جوا سعدية محمد موسى وحنك الله يا بالشدة دمان تيد قرب شوكتا إيوه ذات كيش يا جي بالشدة حرا على إن سيف عن يقوى غيب غطان بانقاع السنة إنا قرب شوكتا دي هنا دبدي داخل هدي شرام بدي بعتبر نيوه يكون صان غصا صان غنقطيت قم هذا حرا عليه الحمد لله رب العالمين هذا ما شاء الله أنت بنانك شوكتا إيوه إنا بالك إيش يا جي نبدي هذا يسوع قالان مقالة هذا أنا جونا يسيه ونسيف عن واقع بعثان بنا بنكون مهذ وقوم مهذ علينا هي دولة في الدرالكة قرقاري مذحونا فذحونا فعلك فرماشوا حسن على غيره الحمد لله رب العالمين وحنا نقوم مهذ علينا يا لورك ويوين كاي دلني يرضى بنا هل كان قوم مهذ علينا هنا سيء واقع بعثان بالشدة يغرب شوكته يدلني يرضى يكل يدمنته